السلام عليكم ورحمة الله سو دوانا داو ديال وحرجينا يا إن عفمات قرتو سيداني وعفمات قوان هورتا دوغو سولابتي سيدو قرنا مقالكا أدو الله جنو تاوين اسمال لير مقال سيسي هدي أنا بحسو طهينا نوسو بيرت وحاقاك وحاربا إنا بقلو داو وربحين تقود دم بيسي كسو بحدي فاملكي سيدا وحاوي حق دردا أحلو وحسوقي حافظ يسلي وليبو عندي كرو إلا يحدو حاسو عطو باري تانكو دي كساب سنة فاملكان إلا يحدى عدي جعان كوديك لها كدن بيسي ديل كان جعان تما الوصول ديجي إيه ولي وحارب أن أدو إستاغنو باريتان كالسعودو لاما هامان كا إيه ولي وعيد مدى بوليسكو إسكاشان أيو باريتان إيكا ودان حافظة دولة ولي وعيد كميتا هاي حافظة باهاتي وصيدة لشيغي حافظة باكلان وصمالي دبادنا عيدكتو وميد كا وحاوي قيب كميتا هالوطو ويصيدة لشيغي إيه سيدو قلي حافظ وحاوي section 3 lugu caabo Soomaali badan ayay idin digto wali dhankan isli kamida oo xafad yani korkeeda ah oo lagu sheegay magaceeda inay tahay buruburu ayaa ayna sidoo kale baaritaan ku socoto labada saxafad ayaa waxa la sheegay hadda in laamaha maanka ee ciidamada booliska oo isweydaarsaday ee halkaasi waxa way ku qaadeen duulaan ah in laga tixraaco halkaas wixii waxa way ka soo baxo inay dad kale wadaagaan inay rabaan وحاجرتو إلى وذارد يعني إلى وذارديو وشيغيو إن فاميل كان ديلك لو جيستي وليبا قاب كلو دلي وليبا نينكا ديلك كان كدن بي وليبا ها حال كوديك ديلك كان نينكا إسكالها أيا وحان ربابا إنا مكلو ذاو وحا هادرتان سيدان كو شغيو باريتان نو كسعودا هورتا لابدا صحافت وليبا هادان كو شغيو كل شغيو فريم مغعوضا برو برو يحافظن كلو لغو مغعاو بحاتي وسيدا لشيغي رفتك كده إني كاك دو داي حافظان باكلان هورتو هاشيم داقاني محمد واكو مهورتو وحاروا إنا مركوري وحيار انتانا قدقلين باريتانك إي وليو لاماها أمانكا وحا يكسو سارين نكان أماند إي شاعيين وليو يكوتنو عمين إنو يهي كعانكو ديقلا حاليستي سوطو وسيدا لشيغي حتا ورق قارو سومالي سلا دحمر يسو قاركوت إلا وحوا إلا حد مين لغوه إني سنجرين إلا شيغي نكان إني سندهين إن ديل كان هذا كور وسوق يستي ولو حاس كيسة وحوي وقعدتي سكودلي عاصمة دا ودور ديان كا جيجيجو إن هذا كور ديل كان وسوق يستي قبل أن أرتو هذا عنده فاميل كان هذا الحسوقي وليه سيدا معناها ديك عب كان ونين كان هذا حسوق وجيستي وجيستي وحاله شجعي مركو ورسي أرتو إن فاميل كان نين كان أرتو أي كده حسي شقوق مع ماذا هذا ودلي sida la sheegayna warbixinta qaar ay sheegayaan ninkan inuu ahaa nin waxa weey familka aad u dhaxmilmay oo aad u dhaxjiray maadaama uu yahay ninkan taxi darawal darawal taxi oo waliba ka shaqeeyo magaalada gudaheeda Nairobi waxa la sheegay ninkan inuu ahaa maamada maadaama waxaan ognahay Soomaalida badanaa inay yihiin dad markii maanta ay shakhsi bartaan in shakhsiyaas in badan ay la macaamilaan sidoo kale maamada waxa la yiri marka ilaa iyo gaarisay soo dhigtay maamada si la sheegay gaarisay degnaan jirtay gaarsiinta deganeed ilaa iyo haddeerta Nairobi uu soo wareegay xitaa ninkan inuu ahaa nin iyaga waxa weey aad yacni ugu dhow ee aad la macaamilaysay markay taxi u baahato meeshay u baahato wiilkeedoo kale ama walaalkeedoo kale inay ka dhiganay sidoo kale gabdhaha yaryarka ah wali hadda ninkan jacmiis ku baxay waxaa la sheegay in sidoo kale isagana ay ka dhiganayaan walaalka weyn ama nin yacni waxa weey aad ay u soo dhoweysanayaan inuu ahaa horta wada shaqaynta noocaas ayaa macnaha dhexmari jirtay oo sida la sheegay xitaa ninkan in habeenkii ugu horeysay baaritaanada say soo baxday sheegeen in ninkani uu ahaa shakhsiga taxi ku qaada maamada meel isbitaalka inuu geeyay isbitaalka markii uu geeyay kadib in haddana laga arkay kaamirada ee waxa weey qarsoon ee muuqaal ay duubtay waliba gabdhaha labada mid yar ee waliba yariista ah iyo gabadha Ron in ayagoo raadinaya hooyadood intay soo istaayeen qaybaha baakinka hoose ee gaariyaha iyagoo leh Haashim xilligan wuxuu noo soo wacaya horta Haashim meesha baaritaanka uu ku bilaabay meeshaas ay ahayd laga tixraacay kadibna gabdhihii markuu qaaday ee waliba la ogaaday in gabdhahaasi uu qaaday waxaa dhacday in ninkan horta kulli la sheegay petrol station yacni meelahan lagaga shubto shidaalka goobaha shidaalka ee waliba Mombasa Road ee leeyahay Machakos markii loo soo socdo loo sii socdo dhankan countygan Machakos loo yaqaano markii loo sii socdo waxaa la sheegay petrol station dhexda ku yaallo ee Machakos iyo Nairobi dhexda ku yaallo ayaa waxaa la sheegay in wadada Mombasa Road lagu magacaabo inuu kaga shubtay shidaal halkaasina ay ka qabatay CCTV-da kaamirada qarsoon wax loo yaqaano
ee waliba asagoo lacagta bixinayo ninkii la taagan waxyaalo noocaas oo kale ah ee tixraaca meeshaas markay booliska si raaceen waxa ay sheegeen baaritaanka ninkani ee hadda ay ku dabahayaan xaafada hadda ay baarayaan inay ka baarayaan ninkan in gabi ahaanba uu yaani waxa weeye xaafadahaasi inta meelada uu maray ahayd sida la sheegay wadooyinka uu badanaa u qaadayna inay ahaayeen wadooyin kala duwan waxa kale oo la yaabkeeda leh ee meydadka ninkani goobaha ugu kala tuuray ayaa waxay ahayd goobo yaani waxa weeye aan isku dhaweyn hadda Backland xaafadan hadda Bahati aan ku leeyahay ee waliba Backland hadda dhankan ah waxa la sheegay inuu ku tuuray meydka mid ka mid ah waxa la sheegay dhankan hadda buurbuur xaafadan Sukshatri ka koreeso waxa la sheegay meydka mid ah isaga inuu ku tuuray waxa kale oo la sheegay maamada ayaa inuu ku tuuray qudhiyada Jacobs County ee lagu yaqaano oo ahayd meesha maamada laga soo helay maamo waris oo ayaa laftirkeeda markii meesha laga soo helay la soo qaaday iyadoo xubnaha qaar ka mid ah ay maqan yihiin ilaa hadda yaani war saxan oo sheegayo waxyaalaha sababay ninkan uu ku dilay familkan iyo waliba waxyaalaha keenay ninkan in maanta waxa weeye kulli uu geesto dilkan waliba si yaani arxan darro ah intuu xitaa dil waaba kale yahay dil midii qof loo geystay oo waliba yaani waxa weeye qof la jarjaray haddana subhanallah waxay ka mid ahayd waxyaalaha dhacdooyinka qaar aanan horey loo arag oo waliba ku cusbaa dadka booliisku waxa lagu dhahay marka waxay codsanayaan cidii aragto ninkan maanta waxay jireen warqad abiil ah oo waliba ay ka codsanayaan dadka oo ay leeyihiin waxaan dadka ka codsanaynaa cidii meel ku aragta ninkan inay nala soo xiriiriso maadaama la shaaciyey buu dilaaga iyo shaqsiga gaariga waday in intaba uu isaga ninkani hadda u wada noqday xambaarayna shaqsiga sida dhabta ah waliba hadii lagu gula jiriyo hadii kalaba inay isaga hadii gacanta lagu soo dhigo uu u fudaan doono laamaha bankiyo iyo waxa weeye kulli ciidamada booliska xildhibaan yuusuf iyo waliba xildhibaan yuusuf xasan iyo waliba safiirka soomaaliya oo u fadhiyo dalka kenya ee jibriil oo ayaga laftirkooda codsanayo ku celcelinayo waxaan arkayay muuqaalo dhowr ah oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lagu soo dhigay ninkaas shacabkana lala wadaago balse shacabka ay kasii codsadeen oy dhaheen waxaan doonaynaa in bal gebi ahaanba horta shacabka marka hore ay naga siiyaan garab in ninkaani gacanta lagu soo dhigo horta falilaahi alxamd haddiiba maanta ee lasoo helay horta meesha uu salka ku hayo kiiskan gebi ahaantiisbu oo weliba ay isku soo aruursatay in dilaaga yacni waxa weeye dilkan oo dhan wada fuliyey oo weliba isaga shaqsiga maanta kamera ay cid kale aysan qabanin inta baaritaanka ay wadeen laamaha ee waxa weeye dambi baarayaasha DCI-da intay wadeen waxay yacni ogaadeen oo keliya ninkan inuu gaariga waday meydadka meelaha goobaha uu ku tuurayay xitaa hadda xaafadan Backland meed kamid uu ku tuurayay guryo kasoo horjoodo wadada uu ku tuuray yacni dhanka qashaqoobka markuu ku tuurayay meel yacni wado qarkeeda uu ku tuuraa yari oo yacni xogoo geeda yar kayna baxeen markuu ku tuurayay guryo kasoo horjoodo kamerada qabteen waxay tusiyeen laamaha ammaanka oo ay ka dhex arkeen in ninkan gaariga keligiis uu waday keligiis kasoo degayay meydkana uu meesha asaga ku tuuray cid kaloo la socota aysan jirin kolley hadda waxay isku soo aruursanaysaa haashim inuu yahay dilaaga saxda ee waliba ka dambeeyay dilkan inuu isaga geystay cid kalena ay la geysanin uuna yahay shaqsiga rasmiga ee hadda bartilmaameysanayaan ciidamada booliska iyo waliba laamaha ammaanka waxaana dadka aada looga codsanayaa in ninkan haddii arkaan ay dadka la soo wada yaxani waxaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo wadaagaan ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka waxaa weeye goobaha markaasi u dhow inay la wadaagaan haddii ugu soo laabtay ninkan kolley waxaa hadda intaasi hadda lasii sheegayaa ninkan waa nin horta halistiis wato oo sida la sheegay hadeertan inuu yahay nin xitaa dil hore usoo fuliyey oo weliba xitaa yacni nin laga raadinayo aada maanta xitaa aana tegi karin inuu yahay wadanka Ethiopia oo sida la sheegay xitaa in halkaas uu kaga soo cararay nin xaaskiisa waxaa weeye gacantiisa isaga ku dilay inuu yahay ninkan horta hadeertan xogaha qaar ee aad kasoo taray waxay sheegayaan in gabi ahaan horta telefoonadiisa ku tuuray uuna magaalada haddii uu ku dhumaalaysanay hadduu ka baxayo kulley baaritaankan hadda la wado lana soo saari doono cidda saxda ah ee ninkani hadda kulley maanta la isleeyahay waxa weeye isaga way kula jirtaa dembigan in asagana banaanka la keeni doono waxaa la sheegay in dad badan oo yacni laga shakiyey gacanta lagu hayo oo weliba sida saxdaana lala soo wadaagay in ninkan lagala socodsiiyo waxaa kaloo hadda gacanta lagu hayaa laamaha waxa weeye ammaanka ay gacanta ku hayaan waxa weeye qolyaha dambi baarista ay gacanta ku hayaan wiil ka mid ah dhalinyarada ay guriga isla kireysteen
oo guri isla degelayeen ayaa gacanta lagu hayaa oo sida la sheegayna ninkan in isaga xogo badan oo ku saabsan uu banaan keenin karo haddeertan xitaa ciidamada waxa way dambaariyasha waxay ku ogaadeen sawirkiisa iyo magaciisa saxan in waxa way qaybo kamid ah dadka maanta ay soo xireen inay ku ogaadeen halkaas detailskiisa saxda iyo waliba gaarigiisa iyo shakhsiga saxda inuu asag yahay bal intaa wax ka soo korno waxaan soo siin doonaa kulley waxaan idin sheegayaa in hadda baaritaan uu socdo oo waliba baaritaankaasi oo ku salaysan in ciidamada booliska iyo waliba dambibaariyaasha ka howlgala xaafadda inay hadda ku howlan yihiin siday arrintan usoo gabagabayn lahayn iyo waliba kiiskan saldhigiisa meesha uu noqon doono muqaalka xigi intaa ku dar xugulaynahay aan wada duceyno familigan xusuuqa ku dhacay sidoo kale waxaan rabaa intaa halkaan ka raaciyo oo waliba aan tacsiya tiiraayo leh aan mar kale la qaybsado maadaama waxa weeye meeshu ilaahay ugu talagalay ay maanta mareen familkaas aabaha dhalay labada gabar iyo waliba xaaskiisa sidii yani arxandarada ah kulley loo dilay ee hadeertaama hadda familka aan ka hadlayna ah ayaa waxaan leeyahay horto yani dhacdo walbo dhacdo yani waa un qadar qoran un waye qadartana kulley lagama tilaabsanayo laakiin aad bay u adag tahay maanta in shaqsi uu yani waxaa weeye uu isdhaho waa arrintan kulley waa arrin qof walba uu samri kara aysan ahayn dadka qaar way waaran lahaayeenbu waxaa shalay arkayseen markii la joogay duugta waliba yani waxaa weeye yani aaska qaran ee loo sameynayo familkan in aabaha uu halkaasi wareysay ka bixiyey waliba laga wareystay aadna u qeyraysanaa laakiin inkastoo laakiin hadallo badan uusan sheegin laakiin gacantiisi inay duubreed loo jeedo dadku su-aalo badan iska weydiinayeen muqaal hore aan kula wadaagay kulley familka qaar ka mid ah ay ka sheekeynayeen waliba gacantan markii yani waxaa weeye la tusiyey waxaa weeye reerkiisii oo la burburiyey oo saaka unta kasoo galahay la tusiyey reerkiisii oo yani waxaa weeye gabi ahaanbu aan is dhihi karo waxaa weeye la dhihi karo habeen saqdax intii lala baxay waliba ayagoo hilibkooda cadcad loo jarjaray loo keenay kulley muqaalada xigo wixii kasoo koro la soo siin doonaa muqaalka midka xigna kulli doona xulinahay faamilka mudu duceyno annagana allah nabad yeelo midka midka xigo asalaamu alaykum waraxmatullah.